maanta laga furay Somaliland waa murta ay u soo saartay faaladeena warku waana qalinkii Cabdillaahi Aadan Cumar Wayab. Dunida waxaa ka socday isbeddel dhinaca siyaasadda kadib markii uu dib u soo laabtay dagaalkii qaboobay ee u dhaxeeyay qowdaha galbeedka iyo bariga, kaasoo hore ugu taajirmay burburkii kaloobii dalkii loo oran jiray mid ugu soo feeteen sanadkii 1990-kii uu hogaamin jiray quwadda xagga bariga. Intaa muddadii ka dambeysay waxaa soo ifaxayay kobaca dhaqaale iyo horumar ee xagga tiknoolajiyadda ee uu sameeyey dalka Shiinaha oo haatan dhinacyada militariga iyo dhaqaalahaba ka mid ah dalalka ugu quwadda waaweyn. Sidoo kale dalka Ruushka oo kasoo hadhay midoogii Soviet-ee ayaa dib u soo kabtay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo dib u hantay kaalintiisii hogaamineed ee uu hore ugu jiray. Ruushku waxa uu bilaabay inuu dib u soo galo loolankiisii istaraatiijiyadda iyo siyaasadda, waxaanu isagoo awooddiisa isticmaalaya Maraykanka ka hor joogsaday inuu afgamiyo madaxweynaha dalka Venezuela ee Koonfurta Ameerika. Sidoo kale waxa uu dhex qaaday siyaasadda bariga dhexe, waxaanu gurmad ciidan iyo saanad milatari si hagarlayaana u siiyey madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad oo qarka u saarnaa inuu kacdoon hubaysan ay kagala wareegaan xukunka dalkaasi. Maanta Maraykanka iyo dalka reer galbeedku kagama awood badnaa dhinaca siyaasadda bariga dhexe, waxaanu iskaashi leelayahay dalka Iiraan oo ka mid ah quwadaha ugu cududa waaweyn ee ka jira gobolkaasi, isla markaana ku leh miisaan siyaasadeed oo culus. Waxaana durba muuqata in dalalka Khaliijka oo hodan ku ah soo saarista shidaalka aanay ahayn sidii hore kuwa u xidhan siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka oo qura, waayo waxay xidhiidh dhow oo wax wada qaybsiya ay la samaysteen labada quwadood ee kale ee dunida oo kala ah Ruushka iyo Shiinaha. Dalka Shiinuhu waxa uu Afrika ku qabsaday dhinaca dhaqaalaha isagoo amaah fara badan qoorta u geliyay, sidoo kalena mashaariic kala duwan ugu deeqay dalalka qaarkood. Tallaabadaasi waxa ay u saamaxday inuu si fiican isugu ballaariyo Afrika, waxaana uu saldhig military oo aad u ballaaran uga samaystay dalka Jabuuti oo kulala badda gacanka cadmeed. Sidoo kale waxa uu dalka Shiinuhu heshiiska la mid ah ula galay dalka Eritrea oo isna ku yaala badda Cas. Arrimaha iyo kuwo kale oo badan oo ka mid ah tan inqilaabkii military ee Suudaan oo iyaduna dhinaca Ruushka u shanjeysatay, sidoo kale Itoobiya oo uu ka jiro dagaallo sokeeye, ayaa waxa ay keentay inuu Maraykanku uu indhaindheeyo sidii uu lug ugu yeelan lahaa dalalka ku yaala meelaha istaraatiijiga ee geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxa uu Maraykanka ay la noqotay inta goor goor tahay uu indho soo indhaindheeyo dalalka geeska Afrika ee ku yaala goobaha istaraatiijiga ee aan weli gacansaar kala lahayn quwadaha bariga, waxaana goobahaasi ka mid noqotay Somaliland, taasi oo ay u soo direen dabayaaqadii sanadkii hore xubno xildhibaana oo soo indhaindheynaya xaaladda guud ee Somaliland, kuwaasoo kulamada yeeshay madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hore u jiray booqasho wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen Maraykanka, kuwaasoo galaangal siyaasadeed ka sii sameeyey gudaha Maraykanka. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa uu Maraykanku xaqiiqsaday inay Somaliland tahay dal jira oo shaqeynaya, isla markaana ay uu ka hirgalay nidaamka dimuqraadiyadda oo xidhiidh la leh dalka Taiwan oo dhinac walba ay isaga duruuf yihiin, sidoo kalena ay Maraykanka wadaagaan xidhiidh adag oo soo jireena, kaasoo ay Somaliland u aragtay inuu door lexaadle ka qaadan karo isfahma wax wada qaybsi oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Xaqiiqooyinkaasi waxa ay suurtagal ka dhigeen inuu Maraykanku uu dalkiisa ku marti qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixa Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo haatan ku sugan magaalada Washington ee cariga Maraykanka, halkaas oo ay ka bilaabantay kulamo xidhiidh ah oo ay wada yeelanayaan labada dhinac oo lagaga wada hadlayo danahooda iyo siyaabaha ay wax u wada qaybsan karaan, isla markaana ay wada yeelan lahaayeen cilaaqaad diblomaasiyadeed. Sidoo kalena uu Maraykanku uu ka garaabi lahaa inay Somaliland aanay qayb ka ahayn Soomaaliya oo loola dhaqmo gaarkeeda, aqoonsadaana waxay shacbiga Somaliland iyo dowladdooda qabsadeen muddadii 30 sano ahayd ee ay la soo noqdeen madax banaanidooda. Albaabkii helitaanka aqoonsiga maanta ayaa laga furay Somaliland, waxaana hubaala in madaxweynaha iyo waftigiisu ay la soo laaban doonaan guul. Waxaanay soo qaateen mahmaada tiraahda ama buur ahow ama buur ku tirsanow, waxaana dalka ay dib ugu soo laaban doonaan iyagoo sitaa furuhii lagu furayay dhammaanba albaabadii dunida ee naga xinaa. Inta waxaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka oo waraa Cabdillaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayaa anigoo Saami Cabdigoole.